طبعاً هذا الكل سوى هذا برنامج كهذا راع وحلاقنا وكذا كذا وتن تلفزيون كقرن كه هذا بنا عاوزين كوسو قد من دونا برنامج كوحا كم من قن دونا دولت قبلت كقلم ذوق حوصل صاري كراست وجهر حساب حل بنا ذا قرها شعب كه وحنا تضرب هذا صوص على فلية إسرسمية لوج ذوق قلب دورش هذا بلوج ذا عاوزين قارو حنوجينا ما دام دولت قبلت كوجهر يقلم ذوق ونقضي دولت قبلت كقرن واقعي إن شن كرسي oo ka tirsan xilbanaanada golaha shacabka oo gudagare doona isla markaana la soo saaray gudii doorashooyinka ee federaalka ay soo dhaweeyay oo sheegay in talaabo hor loo qaaday ay tahay oo dhinaca doorashooyinka la xiriira caawa si gaar ah waxaan u falanqayn doonaa waqtiga loogu talagalay doorashada ma ku soo ilaan karaan xilbanaanada golaha shacabka ee 273 xubnooda maadaama laba xubnood horey loo doortay si gaar ah caawa u falanqayn doonaa qodobada kale ee ku jira doona barnaamijka adraaca waxa ka mid noqon doona wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan lagu xusayay toddobaadka wacyigelinta iyo ka hortaga si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermis dilayaasha caawa si gaar ah waxaan u falanqayn doonaa waxyaabaha ka dhalan kara ama dhibaatooyinka ay bulshadu kala kulmi karto in si qaldan loo isticmaalo daawooyinka jeermis dilayaasha waxaana nala jooga marti kala duwan oo si gaar ah noola falanqayn doona barnaamijka sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa magaalada Ankara ganacsada Soomaaliyeed iyagu halkaas ku ganacsada waxa dhawaan lagu amray inay ka guuraan goobta lagu magacaabo Kisley kadib amar ka soo baxay laamaha amniga waxaan si gaar ah wax uga weydiin doonaa gudoomiyaha rugta ganacsiga ee magaalada Ankara ee dalka Turkiga waa ganacsada Soomaaliyeed qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka raadraac ee ku soo dhawaada isagoo intan ka faahfaahsan waag daawadaal qaybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa waxa dowlad goboleedka galmudug gaar ahaan gudiga doorashooyinka ee dowlad goboleedkaas uu soo saaray kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka ee xilibanada kuraastan oo ah 5 kursi ayaa waxa uu gudigu sheegay in la gudagalayo toddobaadka soo socda ama toddobaadka soo socda sidoo qorshuhu yahay sidoo kale gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa soo dhaweeyay tani waxay ka dhigan tahay in dowlad goboleedka galmudug uu yahay dowlad goboleedkii ugu horeeyay ee si rasmi ah u shaaciyay 5 kursi ee ugu horeysa ee xilibanada golaha shacabka laba xubnood ayaa horey loo doortay kuwaas oo ah xilibanada laga soo doorto ama deegaan doorashooda ay tahay gobolada Waqooyi ama Soomaaliland waxaa xusid mudan in inta badan doorashooyinka golaha shacabka laga sugeeyay dowlad goboleedada in ay guda galaan hadaba caawa waxaan si gaar ah u falanqeynaynaa waqtiga loogu talagalay oo ah dhamaadka bisha December ma lagu soo dhameystiray karaa xilibanada golaha shacabka iyada oo hadaba dowlad goboleedadu qaarkood ay diyaar garowgii ugu dambeeyay ku jiraan galmudugna ay noqoto dowlad goboleedkii ugu horeeyay waxa nala qayb galaya barnaamijka oo si toos ah qadka Skype-ka magaalada Muqdisho uga jira Dr. Maxamed Xuseen Ciise Liban oo ah falanqeeye si aad ula socda arrimaha doorashooyinka siyaasadda Soomaaliya iyo caalamkana ka hadla waxa uu ka tirsan yahay ururada bulshada rayidka Dr. Maxamed Xuseen oo ku soo dhaweeyna marka hore maxaa lagu tilmaami karaa talaabadan loo qaaday dhinaca doorashada golaha shacabka bismillaah waxaan waxay la tahay inay talaabadan ay tahay talaabo aad loo sugayay bulshada Soomaaliyeed ee sugeysay caalamka yaani dadbixiyaasha ku bixiya hanti badan Soomaaliya amnigeeda iyo waxyaalaha ay aad u dhowraayeen aadna loo yaani dadku ay u sugayeen marka dhawaaqistaas ay ku dhawaaqday oo ku yimid codsi prime minister-ka uu ku codsaday maamul goboleedka galmudug oo uu yiri waa inaad dibku bilowdaan iyo safarkii uu ku tagay waxayna kaloo ka tarjumaysaa cadaadiska beesha caalamka oga imaanayo in doorashada waqtigeeda aan furan oo aan waqti go'an aan lahayn cadaadiska oga imaanaya caalamka ayaa keenaya in lagu dhawaaqo xasleeyahay waa talaabo hore loo qaaday 5 kuraas oo lagu dhawaaqay inay tahay waa muhiim 2 kursi oo kursi horey marka lagu doora waxay la tahay waa bilow fiican yaan isleeyahay Dr. marka la fiiriyo bilaawga doorashooyinkan gaar ahaan 2 kursi ee ugu horeeyay xilibanaanada golaha shacabka waxaa jiray in murano qaarkood mushaaxiinta qaarkood ay soo gudbiyeen ma laga yaabaa in muranada soo laabta ama khilaafyada dhinaca doorashooyinka la xiriira in dib ay u dhigaan bilaawga doorashooyinka golaha shacabka
waxaan is leeyahay bilowga doorashada mar walbaba doorashadu maadaama ay tahay doorasho dadban ma ahaanayso habraaca iyo shuruucdii loogu talagalayna weli qaarkood ay ka taagan tahay talasho qaarkood ay ka taagan tahay ma noqonays markasta talasho la-aan lama waayaayo laakiin maanta waxaad moodaa dhammaan dhinacyada ha noqoto maamulka shacabka soomaaliyeed ha noqoto iyo beesha caalamkaba in la gaaray qaanaca un wax un inay soo baxaan oo loo qaateen inay soo baxaan inay muhim ay tahay talasho way jiraysaa laakiin xoogaa wax oo xoogaa loo qaateen ama noqon kartaa oo dadku ku wada qarci karaan laakiin in la bilaabo ayaan ugu muhiima waqtigu aada ugu yaryahay waqtiga hadda la ilaaliyey in lagu soo dhamaynaayo mana ila ahaa in waqtigaas lagu soo afjarmaayo laakiin waxay isla tahay bilow in la yani cadar fiican la dooran karo labadan bilood sanadka kadib. Maadaama doctor maxamed khudbadii xallay uu jeediyey wakiilka gaarka ah ee xogaayaha qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya ambassador james iswan uu inta badan ku celcelinayay in la dedejiyo doorashooyinka golaha shacabka maxaa marka lagu micneyn karaa iyadoo hadda dowlad goboleedyadu la sugayo qaarkoodna weli aysan ku dhawaaqin kuraasta ugu horeysa ee golaha shacabka waxaa weeye yani marka laga fiiriyo dalka wuxuu ku jiraa marxalad kala guur marka marxaladan kala guurna uma fiicna amniga uma fiicna uma fiicna xataa dowladaha deer bixiyaasha ee ku biiba soomaaliya inay yani kaalmeeyaan dhaqaalahooda oo kasoo qaadaya dowladahooda iyo canshuur mushiyaashooda canshuur bixiyaashooda kasoo qaadaya yani wax iska socda qof lagu qancin kara ma jiro marka iyo hadday arrintan aada u dheeraato inay keeni karto khilaafaad bulsho iyo amni ah inay keeni karto marka saas ayaa keenaya in sanadka kan maadaama loogu talagalay sanadkan bilowgiisa inay doorashooyinkaas soo afjarmaan oo sanadkan uu sii gabagaban yahay labadii bilood bal uun sanadka kan in la gabagabeeyo marka iyaguna hadda guda ahaan way ogyihiin in labadan bilood labada boqol todobaatan iyo shantii aysan kusoo dhamaystirmi karaan inaysan macquul ahayn xataa dhaqaalihii ay ballan qaadeen waxay yidhaahdeen qeyqeyb baan u diibaynaa marka inaysan ku soo dhammaanayn way u jeedaan laakiin waxay isleeyihiin inta ugu badan bal ama in loo qaateen waa in la doortaa marka haddii ay bisha january iyo ay la gasho waxyaalo noocaasa oo hawsha socotaana dhib ma laha oo markaa waa wax loo qaadan karo oo dadkii xataa kaalmeynaya lagu qancin karo marka intaasaan isleeyahay doctor maxamed marka la fiiriyo dhowr jeer ayay dib u dhaceen habraacyada lasoo saaray doorashooyinka iyada oo marba marka ka dambeysa dib ay usii dhacayeen fikir ahaan yaa qaadanaya mas-uuliyadda haddii dib u dhac kale u yimaado maadaama hadda afarlaatanka december ay tahay xilliga ugu dambeeya doorashada golaha shacabka aada buu arrintaa ugu yeeraa si weliba inuu hadda ugu safro ayuu bilaabay dadaalo xoog badan ayuu ku bixiyaa laakiin waxaad moodaa fadhiyadii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran habraacii la dejiyey waxa uu awood dheeraada siinayay maamul goboleedyada iyaga inay habraaca ay qeyb weyn ku leeyihiin ergadii dhaqameedyadii ay iyagu okay ina soo saaraan bulshadii rayidka iyagu inay mataqaanaa okayda ugu dambeeya waxyaalahaasoo dhan ayaa keenaya in iyo loo loo xirnaado marka haddii ay dib udhac hadda ka bacda uu yimaado aniga waxay la tahay waa maamul goboleedyada xaggeeda ayuu noqonayaa iyaga oo sheeganaya dhaqaalihii oo hal mar wadahelin baa dhici kartaa ama duruufo kale sheeganaya laakiin haddaana waxay la tahay guddiga doorashooyinka qaranna way tilmaameen inay diyaar yihiin haddaba waxa garanaysaa inay diyaar yihiin intii la diyaariyaba hore inay u diyaar garoobayaan sida loo qabanayo prime ministerkan inuu ku cadaadinayana waan u jeednaa marka maamul goboleedyadii ayaa hadda dhiirigelin iyo cadaadis iyo mataqaanaa soo jiiditaan lagu hayaa si looga gudbo marxaladatan marka waxaan isleeyahay markaan guddiga doorashadana looma fadhiyo prime ministerkana waa mid ugu yeeray in arrintaas si deg dega loo qabto waa gartay su-aasha ugu dambeysa ururada bulshada rayidku doorka ay ku leeyihiin doorashooyinkan maxay tahay maadaama dhowr jeer doorashooyinkan ay dib u dhaceen habraacyadii loo dejiyey kan urur bulsho ahaan maxay inala tahay in doorashooyinkan ay ku dhamaan karaan
doorashadan waxay la tahay waxa ugu muhiimsan inay bilaabmaan kow labo inay noqoto doorasho muwaadiniintu ay ka qayb qaadan karaan midiyaga iyo iclaamkana dowr la siiyo bulshada rayidkana koorjoogteen in la siiyo ma aha bulshada rayidka ee hadda qabaaishu ay soo doorteen ama ambuleedku soo doortay ma aha laakiin bulshada rayidka inay koorjoogteenteeda inay yeelato waxaa already la sameeyey guddiyo kala duwan guddiyada xasaradaha sii eega midda maxaa la yidhaahdaa hufnaanta korjoogteeya fiiriya waxaa jira aqal information kartaan ku soo dhacayaa wax allaalay wixii oo gobollada ka dhaca iyo howlihii mataqaana marka waxay u baahan tahay in arrintaas la dhiirageliyo lagana qayb qaato dhammaan aqoonyahanada bulshada rayidka culummada dadka dheergaarka in laga qayb qaato laguna dhiirageliyo wax allaale wixii caqabada ka imaadan laysku kaalmayso si caqabadaas looga gudbi lahaa haddaanan taa la yeelin maamul goboleed keligiina ma qaban karo guddi keligiina waxma qaban karo laakiin waxa weeye caalamka dhan iyo bulshadiiba maanta waxay eegaysaa soomaaliya marxaladaas iyo buundadaas in laga tallaasiyo u baahan tahay marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noo hagaagto oo dalku si doorasho nabdoon oo mataqaana loo qaateena inay ka dhacdo aad baad umaadsan tahay waxa uu ahaa dr maxamed xuseen ciise liban oo ah si gaar noola falanqeynayay arrimaha doorashooyinka gaar ahaan kuraasta ugu horeysa oo dowlad goboleedka galmudug lagu dhawaaqay in la gudagari doono toddobaadyada soo socda oo shan kursi ah kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka galmudug sida la wada sugayana dowlad goboleedyada kale ee dalka sida koonfur galbeed hirshabeelle jubbaland puntland iyo gobolka banaadir kuraasta taalla ayaa iyaguna dhammaantood la sugayaa in ay la gudagalo doorashooyinkooda waxaa xusid mudan in sagaal xubnood ama sagaal kursi oo kale ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi kuwaas oo iyaguna diyaargarowgii ugu dambeeyey loogu jiro in la qabto doorashooyinka golaha shacabka waa uu mahadsan yahay dr liban qodobada kale ee barnaamijka raadira haddii aan kusii socdo markan waxaan u tallaabayaa dalka turkiga magaalada ankara ee dalka turkiga waxaa ku ganacsata ganacsato soomaaliyeed kuwaas oo goobo ganacsi kala duwan kule dhowaan amar ayaa kasoo baxay laamaha amniga dowladda turkiga taas oo ganacsada soomaaliyeed lagu amrayay inay kaga guuraan goob lagu magacaabo kisiley kadib amradaas yimid haddaba si aynu wax badan uga ogaano xaaladda guud ee ganacsada soomaaliyeed ee magaalada ankara waxaa hadda qadka si toosa skype-ka ugu jira guddoomiyaha rugta ganacsiga ee ankara daahir dhoore oo isagoo aan ooga mahadcelinayo waqtigiisa guddoomiye soo dhowow marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa xaaladda ganacsatada soomaaliyeed ee ankara mahadsanid walaal ayub waa idin salaamayaa adiga iyo bacda telefishonka qaranka soomaaliyeed aad baa idin salaamayaa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan rabaa horta in aan kelmad saxo oo ah ma jirto amar soo baxay ama cid ku amartay in ay soomaalidu ka guurto waddanka turkiga ama magaalada ankara ama khaasatan degmadan meeshan lagu magacaabo kisiley cid lagu amray ama amar ka soo baxay amniyaadka ee la yidhi ha ka guureen horta ma jiro amarka oo waa arrin la buunbuuniyey ay dad soomaalida iska buunbuuniyeen laakiin wax amar ah hadda annagna soo gaaray ama soomaalida soo gaaray ee la leeyahay ha ka baxeyno ama ha ka guurin horta amarka ma jiro walaal taa baa jirto oo inay ummadda soomaaliyeed inay ogaato aan rabo kisiley weli ganacsiga soomaaliyeed baa ka furan shalay baa ugu dambeysay waxaanu ka furay restaurant iyo cafe oo ay gabar soomaaliyeed furatay iyo niman turki ah anaa xariga ka jaray shalay bay ahayd marka ma jirto cid la yidhi ha ka guurto kisiley laakiin waxaa jirtay bilo bishii naga horreystay qalalaas yaroo ka dhacay dhallinyaro soomaaliyeed iyo haween meesha ku ganacsanayay oo xoogaa dhibaato loogu geystay way jirtay taana runtii waanu ka hadalnay waanu ka duubanay walow uu amarku ahaa amar horta xagga ilaahiyana ka qoran sharciyana loo soo hoos maray aawadeed ayay ahayd ayay ku dhacday taana alxamdulilah qaarna waa la xaliyay qaarkii kalena waddanku way ka baxeen waynu kusoo noqonaan insha allah guddoomiye daahir ma waxaan jirin in dhallinyaro soomaaliyeed oo ganacsata oo magaaladaas ku nool la xirxiray oo laamaha ammaanku aysan ay xirxireen oo xabsiga loo taxaa way jirtaa waxaa jirtay 11 dhallinyaro oo haween ku jireen dumar ku jireen habeen loo soo galay inta ganacsigooda loogu mid la qabtay way jireen la xiray
ان كدبنا ان ودنك كبح لو قيل مدو ان سدن عشب بدهود ان او ان انغا يو سفاره دمان لو ودا دوبتي لكن ان وحا جرتي ان وان ربا ان خصوصيو ان ارينكو ان كغوره ما جرتو هرت لكن وحا لو سو هوس غبداي ان شرعي اه ان وحا ربا ان امه الصوماليه تفهمتو ان ودنك كان تركي بو وحو ليه شرعيه بدن او اسبد بدله قفكم مركو ربا ان غنحس كفرتو ودنكو aan dursi abad bu soo maraya wuxuu soo maraya baladiida uu ka qaato ruqso wuxuu soo maraya meel kale oo leeyahay verge wuxuu soo maraya wasaaradda tijaarada waxa soo dhan weysiinay warqada marka uu muddo ku shaqeeyo waxa jirta wax la yiraahdo work permit oo qofka looga baahan yahay work permit aad bay u dhibantahay oo waa qofka inuu ka shaqaleeyo shan turkiyadood oo shan qof oo turkiyeen oo ka shaqeeyo salaadiga ayaa wiilashi way dalbadeen waa lagu soo celiyay marka amarka baa loo soo hoos galay warqada ma haysataan baa lagu xiray wiilasha ان لو بده شيء فاركوت ان ان حدا يكسر القناه هذا مكال هذا شين سفاره الصوماليه اي تركيا ان واخ لو قبطه دباته لو جيست دنيرداس ما دام وكيل سفارته ايغتahay كسكون اديغه غدوميه رفته قناعسيه مغالده اتahay او ددك الصوماليهات اد هرجوغه اوتahay طبعا طبعا ما لنتي ويليش الله خري الا يعاون كل واحد ليو aan arimaha way isdaba joogeen oo waan ka hadalay ilaa ay wasiirka shaqadii shaqaalaha noqabilay aan hal shay wax kasta uu naga raali galay laakiin hal shay wuxuu yiri aan kama gudbi karno oo ah amar ka soo baxay ama aan sharci u degan dawlad anigana ma baabeyn karo qof kalena ma baabeyn karo sharcigaas oo ah inuu qofka haysta work permit oo work permit ay ku xirantahay inuu qofka ka shaqaleeyo shan turka taama idin ka celin karno yiri marka idinku waa inaad ku dadaashaan in aad arinka iska xallisaan anagana idin fududeyno warqada marka la fiiriyo dad kale oo Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa ku nool magaalada Ankara oo ah magaalo runtii aad u ballaaran oo ganacsiga u ahna Turkiga marka la fiiriyo dad badan ay ku nool yihiin ka waran isdhexgalka bulshada Soomaalida ah iyo dadka kale ee Turkiga ku nool gaar ahaan magaalada ay ku sugan tahay waa su'aal muhiim ah walaal aan runtii fiiri aan bulshada Turkigu aan dhaqankooda waxay leeyihiin dabeecad bay leeyihiin oo u gaar ah annaguna dhaqan baan leenahay noo gaara horta marka hore wuu iska jiraa isfaham waa yar wuu jiraa oo bulshada ka dhexay oo ah dadkaanu waqti hore bay seexdaan waqti horena way kacaan laakiin annagu waqtiyada dambe waa iska saharaa xoogada soomaali nahay socodkeena bulshada baan u soconaa oo yacni magaalada faras magaalada waa taqaana soomaalida faras magaalada aad baa isugu nimaadaa oo xooga buuqa wuu iska jiraa iyo arrinka wacyigelinta meel kastan ka hadalay ama dad badanaa ka wada hadlay culimada jihada way ka hadleen basasko kale la raaco kale oo aan taleefoonnayna ku dhex qabsano oo ku wada hadalno baska dhexdiisa ku qaylino qof Soomaali joogan halka kala hadleyno kale ayaga dadka ma yaqaan marka dhaqanka uu iska jiraa laakiin ayaga ba dhaqan xun way leeyihiin oo anaga naga mid ah oo ayaga kamid ayaga naftirkooda oo ay waxana akhdhow yihiin oo way arad dhow yihiin oo shaanku iska jiraa laakiin inta badan waa alxamdulillaah waa okay gudoomiye daahir waa yahay su'aasha ugu dambeysa muxuu yahay baaqaaga aad u jeedinaysid dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara si gaar ah ganacsatada ku ganacsada Ankara aad baad u mahadsantahay walaalayub aan waxaan rabaa inay ganacsatadu ogaato meel kasta oo aad tagto dhibaato waad kala kulmaysaa mar haddii aad fariif ku tahay ama ajnabi ku tahay ganacsataduna haddii ay maraan jidka looga baahan yahay ay ku xirmaan rugtooda ganacsiga ah inay soo maraan oo aanu siino talooyinka loo baahan yahay anu maleeynaa wax dhibaato oo dhacayo ma jiraan insha Allah waxaan ugu baaqayaa qofka raba inuu ganacsi furto way fududahay sida ganacsiga loo furto laakiin waa inuu shuruucdi buuxiyaa waxa ka dhimanna anagu diyaar baan u nahay inaan ka saacidno oo aan ula tagno ilaa idanka dawladda diyaar baan ula nahay alxamdulillaah ta'ala anagu iyo tiimka la shaqeeyo dhanba diyaar bay u yihiin habeen maalmo u soo jeednaa waxaan leeyahay laakiin waxaan ka waaninayaa mush ganacsiga oo kaliya dhamaan umada Soomaaliyeed waxaan dhilaa anoo ka faa'iideysanaa barnaamijkan waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed walaal maadaama aan joogno waddanka Turkiga ah aynu dhowrno calanka aynu dusha ku sidano ee calanka Soomaaliyeed ama magaca Soomaaliyeed ee aynu wadno aynu dhowrno oo aynu ahaano dad asluubtooda iyo dhaqankooda wanaagsan yahay umada la dhaqmaynana tusino inaan nahay dad wanaagsan oo aanu buuqa yareyno oo aanu habeenkii aan guriga ku dhafreyno oo aan dadkii intaan miisa ku kursidno aanu ku buuqayno basaska sida loo raacayo inaanu dadka aanu kaga dayano meesha ay ka fiican yihiin meesha ay ka xun yihiin aan iska ilaalino maadaama aan waddanku kuna waddan qurba taaman uga faa'iideysanaya barnaamijkan walaal intahay waxa uu ahaa gudoomiyaha rugta ganacsiga ee magaalada Ankara waa ganacsada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara ee dalka Turkiga
daahir dhore oo si toos ah qadka Skype ka ugu jiray wali barnaamijka raadraac ay la socotaan daawadayaal qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka daawadayaal waxa aan si gaar ah u eegaynaa oo aan u falanqeynaynaa wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan lagu xusayay toddobaadka wacyigelinta iyo ka hortagga si khaldan u isticmaalka daawooyinka jeermis dilayaasha haddaba waxa uu yahay toddobaadkan waxyaabaha laga baran karo iyo guud ahaan macluumaad badan oo la xiriira arrintaas ayaan falanqeynaynaa waxaa istuudiyaha nagula sugan madaxa daawada iyo qalabka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Yuusuf Cumar Maxamed iyo Faarax Maxamed Sharaawe oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga daawada labadiinaba aad iyo aad ayaan idinkuga mahadcelinayaa waqtigiinana waa idinkaga mahadcelinayaa marka hore aan ku hormaro Yuusuf Cumar madaxa daawada iyo qalabka wasaaradda caafimaadka toddobaadkan muxuu ku saabsanaa maxayse ahayd ujeedka ay wasaaraddu u qabatay marka hore waa mahadsan tahay dhammaan bahda TV qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii usbuucan ujeedka ugu muhiimsan oo wasaaradda caafimaadka ay u qabatay wacyigelinta oo ku saabsan daawooyinka jeermis dilayaasha ah runtii Soomaali kaliya lagama qabanayo waxaa laga qabanaa caalamka dhan ayaa laga qabanaa waa maalin loo asteeyay ama usbuuc loo asteeyay maxaa la yiraahdaa in dadka laga wacyigeliyo bulshada runtii waxaa jira caalamka dhan gaar ahaan wadanka Soomaaliya waxaa ka jira daawooyinkan in dadka aysan fahamsanayn inay u isticmaalaan si qaldan ay u isticmaalaan marka sidaas darteed waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan ziyaadino wacyiga bulshooyinka Soomaaliyeed haddii jeermisku adkays u yeesho daawooyinka loogu daaweeyo cudurka dhibaato badan ka dhalanaya marka sidaas darteed marka maadaama dadkii aan wacyigooda aan wanaagsanayn in daawooyinkan sida saxa ay u isticmaalaan inay ka feejignaadaan ama looga hortago inuu jeermisku adkays u yeesho waxa uu soo laaban doonaa Yuusuf waxaan rabaa Faarax inaan siiyo khabiir ku takhasusay cilmiga daawada Faarax marka la fiiriyo toddobaadkan maadaama uu xambaarsan yahay wacyigelin caalamkan si isku wadana looga xusay maxay tahay waxyaabaha marka hore aan ku qeexi karno daawooyinka sida khaldan loo isticmaali karo ee jeermis dilayaasha بسم الله الرحمن الرحيم مركم ريتو ان وغم هاد علنا تي في قرنكا يا ايوب يا دمان ان هولودينده ان فرصدان اي نوسيين ان ان كهذا الموضوع عن مهم كه ان مركو اوغو هري سورتو داوين كان وا نوع كميد داوين كان لا استعماله او لوغو تلغلي ان لوغو لا دغالمو جيرمسكا كينا وحيابها اللي عاوق انفكشنسكا een sida dadka macnaha kaadi mareedada cudurro ku dhaco qaaxada malaria een HIV ga mahalirada een infection iska dhan oo jirka ku dhaco daawooyinka loo isticmaalo waayay markii hore to marka waxa jiray in ay daawooyinkan een aanan xilligi midtana 1940kii aanan la haysanin daawooyinkan la helay kadib dadaal dheeraad oo cilmi baari oo cilmi yaqaan ay ku sameeyeen daawooyinkan marka een hadii ay marka adkaysi oo u yeesho jeermiskii lagu la dagaalamay een waxay noqonaysaa culays weyn taas ayaa marka adduunka dhan wuxuu isku arkay in ay tahay arrin la weyneeyo een mar walba ma aragtay bulshada een bahda caafimaadka dawladdu ay ma aragtay adkeeyaan si macnaha daawooyinkaas aysan u noqonin daawooyintaydu xumaato een ay itaal aanan lahayn oo aanan caawqi la dagaalami karin oo dili karin sida darteed ayaa waxaa isbuucaan loogu talagalay markay in la muujiyo macnaha ma ahan in isbuucaan kaliya mar walba ayaa la rabaa laakiin culayska ay leeyihiin iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo dhibaatada ay daboolayaan daawooyinka darteed in la weyneeyo ayaa isbuuc dhan loo asteeyay oo loogu talagalay waa maasan tahay Yuusuf Cumar Yuusuf madaxii daawada
iyo qalabkee wasaaradda caafimaadka tahay marka la fiiriyo maadaama toddobaadkan wacyigelin uu yahay si looga hortago in si qaldan loo isticmaalo daawooyinka jeermis-dilayaasha ah maxaad kaliya ugu aadisaan toddobaadkan kaliya waad u samayn weyseen wacyigelin baran haddii aad samaynsaanse maxaad ilaa iyo hadda natiijaa waa idin soo baxay waa mahadsan tahay runtii saanoor kugu sheegay usbuucan caalamkao dhan ayaa loo asteeyey 18 ilaa 24 November runtii wasaaradda caafimaadka mar walba waxay ku dadaaleysaa in wacyiga bulshada ay siyaadiso gaar ahaan usbuucan weliba inay xoog ay saarto si maxaa la yidhaahdaa dadka ay u bartaan ama dhibaatooyinka kasoo gaara daawooyinka la iska isticmaalo marka soomaali ahaan marka in maxaa la yidhaahdaa wasaaradda qorsheheedu waxaa waaye not only ama keliya maaha usbuucan waxaa kaloo balaan garaysan ama wasaaraddu ay samaysay in maxaa la yidhaahdaa sii kordhiso wacyigelinta gaar ahaan wacyigelinta marka laga hadlayo keliya maaha dadweynaha keliya maaha xitaa baaxda caafimaadka maxaa yeelay daawooyinkan waxaa dadkii way isticmaalayaan laakiin waxaa kaloo muhiim ah dhakhaatiirta laftirkooda in lagu baraarujiyo markay bukaanka daawad u qoraan oo kale inay qoraan qofka bukaanka daawad u baahan keliya inay u qoraan iyo inta u baahan yahay bukaanka oo lagu salaynayo maxaalyada bukaanka cudurka u qabo marka maxaa la yidhahdaa mar walba in la joogteeyo dhakhaatiirtii ama baaxda caafimaadka lagu tababaro dhibaatooyinka ay leeyihiin daawooyinkan marka wasaaraddu marka qorsheheedu waxaa waaye inay sii ballaariso maxaa la yidhahdaa wacyigelinta sidoo kale waxaa la rabaa in idaacadaha iyo TV-yada ay laftirkooda door muhiim ay ku leeyihiin wacyigelinta inay iyaga laftirkooda ay ku daraan ajandahooda mar walba inay dadka ay wacyigeliyaan bulshada ugu digaan dhibaatooyinka daawooyinka waa maadsanta waa kuusoo laaban doonaa faarax ransi faarax sidaan ognaa inta badan bulshada soomaaliyeed waxay qaataan daawooyin aan dhakhaatiirtu soo qorin qofku siyaabo kala duwan ha u qaato ha yidhahda ama madaxa xanuunaya ama daawada meel heblaayo uroon si xanuun ama isaga baabi'iyo maxaa saameyna uga imaan kara caafimaad ahaan qofku hadduu qaato daawo aan dhakhtar u qorin marka oo laga fiiriyo dhanka daawooyinka guud ahaan way kala qaybsamaan kuwana waxaa loogu talagalay in uu dhakhtar bis uu qoro kuwana waa qofku uu bixi karaa wuu soo gadan karaa xanuun baabiyo kale wuu soo gadan karaa qaarkood marka laga hadlayo marka daawooyinkan jeermis dilayaasha ee antibiotic ee usbuucan sida uu yuusuf sheegay loo asteeyey daawooyinkaas waa daawooyin loogu talagalay inuu dhakhtar qoro bis waa inuu dhakhtar qoro dhakhtarku wuxuu kuu qorayaa cudurka ku haayo markii la baaray kadib daawadii ku habooneed manaha antibiotic ah daawadaas waqtigay leedahay waqtigeeda uu ku qaato qofku uusan iska sii qaadanin haddana mar kaleeto marka dadkeenna ama bulshadeena soomaaliyeed mar walba macnaha waxaan aan uga digayaa in aysan daawooyinkaas aysan iska isticmaalin dhakhtar la-aan waa muhiim daawooyinkan qallajiyaasha ah ee loo isticmaalo infekshinada kala duwan waa in uu qof walbo dhakhtarka ka qaata dhakhaatiirtuna waa inay macnaha u qoraan ayagoo fiirinayo muhiimadda ay daawooyinkan kale leeyihiin in daawooyinkan way kala muhiimsan yihiin si loo ilaaliyo oo dadkeena looga tago daawooyin caabuqyada imaado lagula dagaalami karo oo mid hadduu adkaysi u yeesho tii kaleeto oo qofka tii kale lagu baroobeeyo oo aanan wixii o dhan hal mar la isticmaalin maadaama ay kooban yihiin waqtiyadii dambane aan daawooyin badan adduunka lasoo saarin sidaa darteed marka waa inay dadkeenu ka qaataan daawada uu dhakhtarka u qoray iyo sida yuusuf maadaama madaxa daawada aad tahay toddobaadkan maadaama wacyigelin iyo kahortag isugu jirto intaba waxaa ognahay inaysan jirin kontrolo gaaro lagu sameeyo daawooyinka ama dadka soo galaya ama qaybo si kala duwan ha usoo galaan inta aad wacyigelinta dadku inaysa daawada qaadan ka sokow wasaaradda soomaaliya inay qaadato mas-uuliyadda in daawooyinka daftarkooda la ilaaliyo oo tayadooda la ogaado ee dalka soo galay waa mahadsan tahay runtii wasaaradda caafimaadka waxay samaysay qawaaniin kala duwan oo lagu hortagayo daawooyinka waddanka imaanaya sharciga daawada ayaa
ayaa la sameeyay 2019 oo la ansixiyay cabinet of ministers wasiirada ansixiyeen. Runtii waxaa u harsan oo kaliya in baarlamaanka hadda akhriska koowaad baarlamaanka uu maray, akhriska labaad iyo saddexaad ayaa dhiman. Marka waxaan rajaynayaa xukuumadda soo socota haddii alla idmo in sharcigaas ay ansixiyaan, kadibna wasaaradda marka sharciga la ansixiyo oo la saxiixo ayaa wuxuu noqonaa sharci ama qaanuun u noqonaa oo lagu dhaqmaayo. Marka wasaaradda dadaal weyn ay ugu jirtaa si loo xakameeyo daawooyinka waddanka soo galaya. Marka dadaaladaas marka waxaa waaya tartiib tartiib waddanka mar walba uu horumarayaa. Marka wasaaradda dadaal aada u muhiimsan oo dhinacyadaas ay wax badan ka samaysay. Marka sharcigaas ilaa macnaha laga ansixiyo ama uu sharci ka noqonayo, wasaaraddu waxay samaysay sida daawooyinka TB-da oo kale ayay joojisay in private ahaan lagu keeno. Marka dadaaladaas marka waxaa waaya tartiib tartiib ayaa wax walba loo reebaa. Dadkiina hadda way fahamsan yihiin ama wax badan ay ka fahmeen ganacsatada Soomaaliyeed ama daawada ka ganacsada in muhiimadda uu leeyahay macnaha sharciga in la dhaqangeliyo. Maxaa yeelay qof walba waxaa waaya faa'iido u leeyahay qofkii daawada keenaya, qofkii daawada qaadanaya. Maxaa yeelay qofkii daawada keenaya laftirkiisa waxaa waaya saameynta haddii daawo quality-geeda hooseeya la keeno. Qofka ugu horeeya isticmaalaya wiilkiisa ama walaalkiisa ama hooyadiisa marka qof walba waxaa mas-uuliyada ka saaran in waxaa la yidhahdaa daawada la hagaajiyo inshaallah. Waaya Faarax, marka la fiiriyo meelaha sida khaldan ama daawada loogu gato ama loo isticmaalo, waxaa ka mid a in ay joogaan dad badan oo xirfadii ama cilmigii ama aqoontii aan lahayn daawadaas aadna way ugu badan hadalka. Marka la fiiriyo waxaa la yaabaa in qof farmashiya iska furto isagoo aqoontiida uusan lahayn muqu muuqataa in laga gaabiyo in tayada loo kor loo qaado dadka iyagu iibinaya daawooyinka ama farmasiya ku iibiyo ama cisbitaalaha ku iibiya. Mu aragtaa in wacyigaas loo baahan yahay marka hore in laga bilaabo dadka daawooyinka iibiya? Waa mahadsantahay Ayuub, su-aal oo aada u fiican waaye. Dadka oo daawada iibiya waa inay ahaadaan marka hore dad xirfad u leh daawada, haysta license oo ay dowladdu siisay. Sida aan ka warqabno marka dadaalada oo wasaaradda caafimaadka in ay sharcigii bahda caafimaadka la mariyay oo hadda ka shaqaysiintiisa ay ku hoolan tahay. Marka sharcigaasa wax badan wuxuu ka tari doonaa in dadka ama bahda dhakhaatiirta, dadka kalkaaliyaasha, dadka farmasistaha, dadka shaybaaristaha dhammaantood in u hagaajiyo. Soo marka waa dowr ay dowladdu leedahay, laga rabo inay maaragtay dowladdu ay hagaajiso oo ay qaadato kaalintaas ah in maaragtay dadka oo gadaayo waxyaabahan quseeya oo human being consumption-ka ah in dad xirfadooda le ay ka shaqeeyaan ay tahay. Waya waa masanta Yuusuf, maadaama wasaaraddii caafimaadka aad tihiin, wasaaradda waxaa hadda sal u ah magaalada Muqdisho inta badan ay ku shaqeyso. Marka la fiiriyo faasiyada tega magaaladan oo cisbitaalo tayo leh qaarkood ay ku yaalaan, dhakhaatiir badan, goobo xirfadlayaal badan ay ku sugan yihiin, malasdihi karaa toddobaadkan maadaama toddobaad caalami u ahaa, waxaa ka gaabsayaan inaad gaartaan meelihii kale ee loo baahnaa inaad dowlad goboleedyada kuwaasoo iyagu aada ugu qaba adeega caafimaadka. Kaliyana aku koobtay in toddobaadkan wacyigelinta a kusoo koobtaan in Muqdisho kolon a ku qabataan kadibna laga kala dareemo. Waa mahadsantay Ayuub. Runtii wasaaradda caafimaadka marka hore tartiib tartiib ayaa wacyigelinta marka hore in federaalka uu bilaabo. Runtii wasaaradaha kale laftirkooda way qaban karaan usbuucan wacyigelinta, waa usbuuc oo caalamka dhan laga sameynayo. Marka kaliya kuma koobna wasaaradda caafimaadka federaalka, maamul goboleedyada xataa macnaha way samayn karaan. Bikaas waxaa jiray xataa maalmo badan ama awareness ama wacyigelin fara badan ayaa laga sameeyay maxaa la yiraahdaa gobollada qaar. Laakiin AMR-ka ama antimicrobial resistant-ga weli waxaa waaye dadkii ma fahamsana muhiimadda ama dhibaatada uu leeyahay macnaha haddii daawada ama jeermisku adkays u yeesho daawooyinkan. Marka weli dadkii waxaa la rabaa inay fahmaan maxaa la yiraahdaa dhibaatooyinkan. Marka wasaaradda caafimaadka mar walba waxaa waaye waxay ku dadaaleysaa in gobollada dhan laga dabaaldego. Laakiin maxaa la yiraahdaa mustaqbalka
waxaan rajaynaynaa in gobolladoo dhan laga sameeyo wacyigelinta, maadaama uu dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan si qaldan loogu isticmaalo daawooyinkan jeermis dilayaasha ah ama qalajiyaasha loo yaqaano. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka ama sanadaha soo socda in gobolladoo dhan laga sameeyo haddii alla idmo. Isbitaalada qaar laftirkooda way sameeyaan, wasaaradda caafimaadka kaliya maaha, jaamacadaha qaar sameeya, Muqdisho isbitaalada qaar ayaa sameeya wacyigelintan. Marka waxa uu wasaaradda caafimaadka federaalka kaliya ku kooban maaha, waa si wadajir loo qabanaya baaxadda caafimaadka oo dhan mas-uul ka ah. Marka isdhinaca kale marka la fiiriyo toddobaadkan, maadaama uu kahortag iyo wacyigelin isugu jiro oo inta badan bulshada looga hadlayo, waaxdaada daawada iyo qalabka ee wasaaradda caafimaadka maxaa natiijo ogaateen inta ay la eg yihiin bulshada sida qaldan u isticmaasha jeermis dilayaasha? Waa mahadsantay. Runtii saan ogsoonahay Soomaali waa taqaanaa, qof walba buu ogyahay, waa taqaanaa qofka haddii infection uu kuraa. Tusaale ahaan saaxiibkayga haddaan yiraahdo maanta dhuunta la igahaya, wuxuu dhahaa aniga hata last week-ga dhuunta la igahay, kaniinigaana isticmaale, wax ma ka harin isii. Marka runtii waa Soomaalida waa toobiga keliya qof walba og oo fahansan in daawooyinkan si qaldan loo isticmaalo, qof walba fahansan. Waxaa arkaysaa qof intu farmashiya tag hal kaniin cunaayo ama calool xanuunaysa hal kaniin u gadanayo. Qofka farmashiya gadaayna ma dhahayo war kaniiniga antibiotic waa 3 maalmood ugu yar ama 5 maalmood gada ma dhahayo. Marka wili dadkii waxa waaye fahamkii ayaa ku yar. Marka sidaas darteeda mar walba dhibaatada waxa waaye waa sii kordhaysaa. Dhakhaatiirta waxay sheegeen in cudurada qaar bukaanada marka daawada ay qaataan aysan waxba ka taraynin. Taas marka waxay daliil u tahay in already mar hore bukaanadan ama ay already daawadii ay ama jeermiska already ula qabsaday. Marka sidaas darteeda caalamkan daawo cusub ma jirto oo lasoo saaray, warshad daawo cusub soo saarays malahan, maxaa yeelay compound cusub ama ma jiro daawooyin kale oo hadda pipeline-ka ku jira oo jeermis dilayaasha. Sidaa darteed marka waxaa loo baahan yahay daawooyinkan hadda la isticmaalo in sida ugu haboon loo isticmaalo si looga hortago in jeermisku adkaysi u yeesho kadibna qofka u dhibaato oo macnaha infection ama caabuq uu kasoo gaaro. Faarax makala fiiriyo khabiir ayaa tahay oo ka takhasusay cilmiga daawada. Toddobaadkan maadaama uu yahay toddobaad caalami ah oo si isku wada caalamka loogu wada xusayo, maxaa wacyigelinta waxaa loo baahan yahay kaliya inay noqoto mid afka laga sheega, waxaa looga baahan yahay wasaaradda oo kaliya? Sidee loo wajahayaa in bulshadii laga badbaadiyo khatartan iyada oo lagu dabaqayo toddobaadkan caalamiga? Waa mahadsantaa Ayuub. Horto wacyigelintan ama toddobaadkan wacyigelinta loogu talagalay waa in ay bulshada oo dhan iska kaashato. Hadda wasaaradda caafimaadka way qabatay toddobaadkan, waxaa jira jaamacado iyo ururo kaleeto oo si iskooda u qabtay. Marka waa arrin oo already ay ku baraarugsan yihiin baaxadda ama caafimaadka ama dowladda wasaaradda caafimaadka. Marka waxaa anigoo marka kasii faa'iideysanaya fursadan, yani waa muhiim fariimahaas inay maaragtay ay social media-ha iyo la gaarsiiyo. Hadda wacyigelintan subaxan waxaa ka mid ah in fariimo badan raadiyoyaasha la marsiiyo, social media la marsiiyo, la gaarsiiyo, tababaro kaleeto oo dhaqaatiir la baro. Waxaa aan rabay in aan ku sii daro, dadkeenna waa dad iska isticmaala daawooyinka. Waxyaabahan adkaysi u yeesha waxaa ka mid ah cudurka qaaxada TB-da. TB-da dad badan ayaa waxaa la ildaran TB-da nooca adkaysiga u yeeshay daawada, taas oo culays weyn ku ah oo aan adduunka 5 wadan ee adduunka ee ugu badan in nooca adkaysiga u yeeshay TB-da aan ka midna anaga. Marka waxaa jira marka daawooyin loogu talagalay TB-da oo qaata qofka, dad daawooyinkii noocaas oo loogu talagalay lagu daaweynaya ay dadkeena hore isaga sii qaadanayaan, calool xanuun ayuu u qaadanaya. Daawo TB loogu talagalay ah daawooyinka ugu muhiimsan ee lafdhabar ku ah in lagu daaweeyo TB-da ayaa waxaa laga yaabaa in calool xanuun u qaato oo dadkeena dhan qof kasta oo aada weydiisid u garanayo. Marka arrintaas waa nasiib darro, waa in ay maaragtay ay dadku ay arrimahaas dhakhaatiir u raadsadaan, dhakhaatiirta kala hadlaan,
aysan iska isticmaalin daawooyinkaas. Gabagabadiyaan soo gaaray, Yuusuf, maadaama adoo fursadan ka faa'iidaysanaya, wuxuu yahay baaqa aad bulshada la wadaagaysid ee ku saabsan toddobaadkan? Baaqa bulshadan la wadaagayo waxa waaye usbuucan anagoo ka faa'iidaysanaya fursadan. Waxaan leeyahay qof walba Soomaali ah in uu ka digtoonaado in daawada uu iska isticmaalo, especially gaar ahaan daawooyinka jeermis dilayaasha ah. Waxaan leeyahay daawo antibiotic ama jeermis dil ha isticmaalin adigoon la tashan howlwadeenada caafimaad. Waxaan kaloo leeyahay ha la wadaagin daawooyinka kaasoo hara ama maxaa la yidhahdaa aad isticmaashay kaasoo hara, ha la wadaagin walaalkaaga ama qoyskaaga ama saaxiibkaaga. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan bulshada u sheego inay ku dadaalaan nadaafadda iyo waxyaabahaas, inay ku dadaalaan hygiene-ka iyo sanitation-ka inay ku dadaalaan, maxaa yeelay waxyaabaha ugu badan ka dhalanaya marka jeermis kusoo gudbaya uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaan kaloo bulshada u sheegayaa in marka ama antimicrobial resistance inuusan ahayn wax wasaaradda caafimaadka kaliya ku kooban, waa waxyaabo waxa way wasaaradaha kale ayaana la wadaagaan sida wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agriculture-ka. Marka meel walba ayuu qofka jeermisku adkays u yeelanaa, dhinaca xoolahii, dhinaca maxaa la yidhahdaa agriculture-ka balaantiga. Marka inaan ka feejignaano, aan ku dadaalno in daawooyinkan ay adkays u yeeshaan. Marka mar walba la tasho dhakhtarkaaga adigoo intaadan isticmaalin daawooyinka jeermis dilayaasha. Farax, adigana fariintaada maadaama khabiir aad tahay. Waxaan aniga fariinteyda toddobaadka adkaysigan daawooyinka loo isticmaalo microorganismka ama waxyaabahan jeermiska ah ee microorganism sida bakteriyada iyo fungi-ga iyo viruska, daawooyinkaas ha iska isticmaalin dhakhtar la'aan. Waa in aad maaragtay daawooyinkaas haddii aad qaadanaysid ama xanuunadooda waa in aad ka heshaa dhakhtar oo ku qora oo aad maaragtay aad la wadaagto. Waxaa kaleeto aan intaas ku sii daraya, si dalkeena looga ciribtiro cudurka qaaxada waa in aan ku dadaalnaa dhammaan daawooyinkaas macnaha qaaxada loo isticmaalo in aanan layska isticmaalin oon suuqa laga soo gadanin. In daawooyinkaas qaaxada ee dhakhtarka kuu soo qorayna waqtigoodii lagu joogteeyo oo aanan kala go' lagu sameynin, si uusan xanuunkii adkaysi uusan u yeelin jeermiskii daawo oo lagu daaweyn loo waayna. Qofka haddii daawadii adkaysi u yeesho daawo lagu daaweeyo lama helayo. Taas ayaa waxa ah xanuun culays oo aan cid ka maaragtay wax ka qaban karta aysan jirin. Inta xalka uu jiro aan maaragtay gacanta isqabsanno oo aan ka digtoonaano in aan daawooyinkaas iska isticmaalo. Waa mahadsan tahay dadayaal. Wax ay ahaayeen oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo madaxa daawada iyo qalabka ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Yuusuf Cumar Maxamed iyo Faarax Maxamed Sharaawe oo ah qabiil ku takhasusay cilmiga daawada. Waxaan si gaara u wada falanqeynaynay toddobaadka caalamiga ah ee wacyigelinta iyo kahortaga si qaldan uu isticmaalka daawooyinka jeermis dilayaasha, kaas oo si caalami ah caalamku idin looga xusayo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada farsamada iyo kamerada iyo saaxiibka Mukhtaar Cabdi Cali Istimacdo oo barnaamijka soo saaray. Tani iyo barnaamij kale ayaan ku kulmi doonaa nabadgelyo.